Biyahan oo ah biyo macaan oo ay soo saarto warshadda biyaha Alnaciim Garowe ayaa waxaa la gaarsiiyay bulshada ku nool kaamka Jingadaha ee magaalada Garowe caasimadda dowladda Puntland. Deeqdan biyaha ayaa waxay qayb ka tahay dadka abaarta ay saameysay ee lagu gurmanayay deegaanada Puntland, waxaana biyahani ku deeqay hay’adda Boqor Salmaan ee dalka Sacuudi Arabiya iyadoo soo wakiilatay hay’adda khayriga ee Tadaamun. Biyahan ayaa lagu wareejiyay bulshada ku nool kaamamkaasi oo loo shubay islamarkaasna goobo cayiman loo isteeyey biyahaasi loo dhigay. Guddoomiyaha hay’adda khayriga ee Tadaamun, Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan, ayaa ka warbixiyay deeqda lasoo gaarsiiyay bulshada iyo qorshayaasha lagu gurmanayo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee guud ahaan deegaanada Puntland. Waxaan maanta joognaa barakacyaasha Garowe mid ka mid ah, iyadoo aan ku daahfurayno barnaamijka gurmadka degdega ah oo ay wada wadaan hay-adda Tadaamun iyo xarunta Boqor Salmaan ee gargaarka arrimaha bini'aadantinimada. Waxaan qorshaha u yahay, haddii eebaydmo, in la daahfuro wejiga labaad ee mashruuca gurmadka abaaraha ama dadka abaartu ay saamaysay ee ku nool deegaanada Puntland. Saad la socoteenba waxaanu soo wadnay bilowgii ama bartamihii bishii Agoost feyska labaad ee mashruuca gurmadka abaarta, iyadoo bilbilihii Maarj iyo Juun inta u dhexaysay aan soo gabagabaynay qaybta koowaad oo ay hay-adda Tadaamun iyo xarunta Boqor Salmaan iska kaashanayeen fulinta mashruucan oo ay ku deeqday boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaan u mahadcelinaynaa hoggaanka iyo dadweynaha boqortooyada Sacuudi Carabiya, sida walaaltinimada leh, islaamnimada leh, oo ay walaalaha Soomaaliyeed ee abaartu ay saamaysay ay ugu soo gurmadeen. Waxaan insha allahu tacaala feyska labaad qaybta Puntland ay noqon doontaa ilaa 8 kun oo qoys ayaa la gaarsiin doonaa kuwaasoo abaartu ay saamaysay. Waxaana sidoo kale barbar socon doona biyo dhaan haddii loo fidin doono dadka meelaha fogfog degan oo abaartu ay saamaysay iyo xoolahoodaba inta laga gaaro. Waxaan la shaqayn doonaa guddiga gurmadka abaaraha ee dowladda Puntland oo isagu aan wada qorsheyn doonno qaybinta iyo agaasinka iyo beegsashada dadka iyagu mudan oo dadka ay abaartu saamaysay ee mudan in la gaarsiiyo deeqdan kooban. Waxaa xaqiiqaha deeqdani markii loo fiiriyo baaxadda abaarta dalka ka jirta iyo dhibaatooyinka kala duwan inay noqonayso wax yar, balse waxaan ku dadaalaynaa annagoo guddiga kaashanayna sida ugu wanaagsan inaan u maamulno. Waxaan u mahadcelinayaa sidoo kale xarunta Boqor Salmaan oo iyadu si joogto ah inta abaartu ay bilaabatayba deeqahan kala duwan ee isugu jira raashinka iyo biyaha waday. Waxaana sidoo kale aan u mahadcelinaynaa dadweynaha iyo culimada iyo dadka muxsiniinta ah ee ku howlan hawsha abaarta, talooyinka ay soo gudbinayaan iyo ka qayb qaadashadooda. Waxaan sidoo kale iyadana halkan uga mahadcelinayaa hay-adda maaraynta masiibooyinka ee dowladda federaalka oo iyaduna aanu bilowgii mashruucan markuu soo bilowday aan wada shaqaynaynay. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaah subxaana watacaala abaarta inaga saaro oo uu roob ina siiyo. Shiine Cabdi Axmed, warbaahinta dowladda Garowe.